halkani waa City FM 89 MHz ayaad naga dhageysanaysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com. waa habeen talaado ay sii hoyanayso arbaco ayaa la sugayaa. taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 24-ka bisha 8-daad agoosto sanada 2020. qodobada barnaamijkan idin kugu soo gudbin doono haddii uu rabo qadarna waxaa qayb ka noqonaya fatahaad cusub oo uu sameeyey wabiga Shabeelle iyo tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Jowhar oo laga cabsi qabo inay dadkii deganaa ay ka barakacaan shirarka siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ee dhageysan doontaan waan idin kugu soo gudbin doonaa. musharax Liban Cabdi Yuusuf Senegal oo Muqdisho loogu sameeyey soo dhaweyn. barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaad ku dhageysan doontaan kulan looga hadlayay xeerka isgaarsiinta Jubbaland waxaa lagu qabtay Kismaayo. xabsiga dhexe ee gobolka Bay oo tobabar loogu soo xiray cutub ciidan oo ka mid noqonaya kuwa asluubta koonfur galbeed ee Soomaaliya. shacabka tacbatada ah ee degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ka rajo dhigay inay sii wadaan shaqooyinkooda kadib markii ay biyo yareeyeen ceelashii biyuhu ay ka bixi jireen ee beeruhu ay ku waraabsan jireen. waxaad sidoo kale dhageysan doontaan maamulka magaalada Gaalkacyo oo dhulalka ku yaala magaaladaasi shacabka ugu baaqay inay ku deeqaan maamulka. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhageysan doontaan. intaasise ka hor waxaynu ka hormarinaynaa wararka caalamka iyo raage Xasan Cumar. mahadsanid Cumar Guux. waxaa saacadba saacad ka dambeysa dalagii hor leh sii jaraya biyaha kasoo fatahay buqda Muiko. biyahan ayaa ku wajahan tuulada Muiko haddii aan laga gaarin, waxaana laga yaabaa in shacabka faraha badan ee ku dhaqan tuulada ay sii kiciyaan, taasi oo laga yaabo inay sababto dhibaato hor leh. dalagyo kala duwan oo laga sugayay in mirahooda la goosto ayaa xilligan go'ay, kuwa kalena waxa ay xilligan ku dhow yihiin inay go'aan, waana sababta ay u qaylo dhaaminayaan shacabka tuulada Muiko. hanti wadaag waxa ay ka mid tahay xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana shacabka ku dhaqan soo food saaray cabsi xooggan kadib markii biyo ay jareen wadada xidhiirisa Jowhar iyo Muqdisho. gudoomiyaha xaafadda hanti wadaag ee magaalada Jowhar, Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab, ayaa bulshada reer Jowhar ugu baaqay inay ka qayb qaataan xiritaanka biyahan ee aysan sugin inta guryahooda ay ugu imaadayaan biyaha, isaga oona walaac ka muujiyey kororka biyaha. cutub ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee qaybta koonfur galbeed Soomaaliya ayaa tobabar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo in muddo ah tobabar uu ugu socday. xubno uu hogaaminayay taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa tobabarkan loo soo xiray cutubkan ciidanka ah oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee gobolka Bay ayaa ugu horreyn ciidamada tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka loo tababaray ee ah ilaalinta shacabka iyo hantidooda. axmed cali axmed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee koonfur galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidanka asluubta looga baahan yahay inay toosiyaan nidaamka ay kula dhaqmayaan bulshada, waxaana uu u sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay qaataan awaamirta saraakiishooda kana qayb qaataan sugidda amniga ee maxaabiista ku jirta xabsiga gobolka Bay. wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay inuu bilaabmay wejiga labaad ee talaalka xanuunka coronavirus oo ah mid halakeeyey wadamada caalamka. waxaana Soomaaliland ay ka mid tahay maamulada dalka ee laga helay kiisaska cudurkani. mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo shir jiraayid ku qabtay wasaaraddaasi ayaa sheegay in deegaanada Soomaaliland ay ka mid yihiin kuwa intooda badan laga helay cudurkan. agaasimaha guud ee horumarinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda talaalkan, dadka qaadanaya iyo goobta ay shacabka ka heli karaan.
قدوميها مقالة قال كايو يحرن دو قبل كباي عبد الرحمن شيخ حسن دمعالي أيضا مان شعب كمقالة قارهان كوة دولولكا كله مقالة اقو باقي إنه مامولكا اقو ديقان دولولكو دا سيلوه اقا جيو بلعدة مقالة حرن تاوه مدوك اي قال كايو إنا عكالة دوقة دقمدة أي عاشيغي إن بلشدة لوغة باهن يهي إنا يقرب سيان مامولكا دقمدة قال كايو سي هوري لوغو ودو شقوينكا اوها يو مامولكا واركي عالمكا وايغينتا أن ديب إذن كو علي عمر يوسفي برنامجكا عاوة إيا صوماليا aadaad uma santay raage markala isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal ismaqal wanaagsan ayaan hawada idin kale leenahay waxaan ku bilaabayna magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle tuulo hoostimaada oo lagu magacaabo Mooyiko waxaa ka baxday buuq taasi oo ku wajahan tuulada saacadaha soo socda hadii aanan laga gaarin la filayo in gabi ahaanba ay ka barakacaan dadka ku sugan tuuladaasi kadib markii fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle gaar ahaan buuq halkaasii ka baxday isla sidaasi oo kale xaafada Hanti Wadaag oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle waxaa iyagana kaabiga ku soo haya biyo kale oo ka soo baxay isla wabiga Shabeelle gaar ahaan kuwa ka yimaaday dhinaca tuulada Mooyiko buuqdi ka baxday warbixintan oo dhan waxaa soo koobaya Cabdi Shakuur Cabdullaahi Axmed waa qulqulka biyo dureeraya oo ka fatahay wabiga Shabeelle gaar ahaan marinbiyoodka tuulada Mooyiko oo kaawiga ku haysa magaalada Jowhar ee caasimadda Shabeelle maahan markii ugu horeysay oo halkan biyo keento waxaa sa jirtay in dhowr mar oo hore sidan oo kale uga fataheen biyaha lana sharay waxaad sa moodaa in weli ay tahay faanoole fari kama qodna dadka degan tuulada Mooyiko oo hoos timaada degmada Jowhar ee Shabeellada dhexe waxay buuqdani gelisay go'doon waxaana sidoo kale xirmi doonaa dhabbaha Muqdisho ka yimaada ee soo gala magaalada Jowhar waayo waxay biyahani ku sii fidi doonaan dhabbahaasi qaar ka mid a dadka ay saamaysay biyahan ka baxay tuulada Mooyiko oo warbaahinta City la hadlay ayaa sharaxaya halka ay dhibaatadu taagan tahay nabar kansar oo kale igu noqotay waan soo orday waxaan soo aaday buuqdi waxaana la soo aaday inaan geeyo wixii xoog iyo wixii maal aan ahaa inaan ku bixiyaan u imaaday ayadoo meesha ay ka jirto rafaad iyo dhibaato ka jiraan ama bacda dalika walaalayaal biyahan mar waliba soo baxayo annagaa keenay waxay ku yimaadeen dambi iyo masaa'ib annaga aan galnay ku yimaadeen nin waliba saaka wuxuu dhahayaa maamulki ma tagan meesha maamulka ma xiro war maamul iska dhaaftaada ka bax maamulku waxa waaye dhabbaha ma maro maciishadna uguma timaado diyaaraday ku baxaan Mooyiko waxaa ku keeraarsan biyo beer hayn waa go'een waxaan haysana malaha baayaan hayso waxaan walaalahayn inoonu kaalmeeyaan oy hogaankan ala qabsadaan oon kaalmeeyaanan rabnaay biyo waxay ku soo baxeen tuulada Mooyiko waxay soo baxeen xali haa beeraa dhammaan waa wada go'een macal yaanyo macal galeey waa wada go'een haa maamulku waxaan ku cusnaa inaan buuqdaan oo gacanaga qabtaan shacabku inayna gacanaga qabtaan aan ku xiisanaynaa waxaa socda dadaallo ay bixinayaan qaar ka mid a dadka deegaanka iyaga oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada dhexe waxaad sa moodaa in tabarta iyo biyuhu ay aad u kala xoog badan yihiin waxayna ku sii baahayaan biyaha deegaano hor leh oo hoos yimaada Jowhar marka biyo waa biyo ka xoog badan macnaha xawliga dadka waxaan rabaa markaan oo meel fursad ugu faa'iideysanayo dadku inay isku tashtaan aynu ku halayno qof ay soo wada gurmadaan usu soo baxaan biyahan iska difaacaan sababtoo ah hal gacan kaleed wax ma tartee la laba gacan wax tarto dadku ha isku talagalaan biyaha hadda u jeedaan magaaladii u jeesteen haddu inta waxaan moogay rubisaac ka hor meeshan biyo kuma jiran hadduna u jeedaan halay jiraan marka rubisaac kale haday sii joogaan ama nusaac kale magaaladu waa khatar Hanti Wadaag waa mid ka mid a xaafadaha magaalada Jowhar waxaana suuragal ah inay ku soo rogmadaan biyahan ka soo baxay buuqda Mooyiko
هدي مارن لو وايو إلا عليو عبد الشكور شاشا ورباهين تسيتي. هذا دوما سنتاي شاشا مركان هدي اينو ايغنو مغالادا مقدشو اي عاصمادا دالكا وحا كسو عانا يي شرار غوني غوني اه او اسو عانا يي مدحدا مامول غوبالي ديد دالكا او كجرو مامول غوبال كبنادر يوريز الوزراها جمهورية فدرالكا اه اي سوماليا او لاي سوغو يراه دو غلاها ودا تشيكا قران اي دالكا اح شركان او صوب اللوضي مالمو كهر مدو اللابا مالين اح او مقدشو كسو عدي كدب وحا اي كسو سارين golaha wada tashiga qaran habraaca doorashada xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ugu dambeense waxaa ka hor yimid musharixiinta mucaaradka ah ee u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah waxaa laga galay kulamo oo ay wada yeesheen xubnaha golaha wada tashiga qaran oo uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah ee ku midoobay إن أي مركز كقب قاتان سيدي دلكن وقوه لها مدحوين إسر مركز ناي يجو إسوسه تاجي وحاجيشان كل ما كلا دوبن تاسيو أو قدام بين لسوا أفكرتي إن جديو ككل سعدا لا بدرنا حبناها معارض كيسيد أو كلا جلها وضتشي كقرن كأي يجو أسران كواسي أو حل كجاري دونا أرمها مرن كأو كتاجين هاي هبراع الدور شدة حل بنا أقل كهوسة baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa xigay kulamo kale oo uu ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay la qaateen xubnaha beesha caalamka ee u fadhiya Soomaaliya kuwaasi oo ay kala hadlayeen xaaladda doorasho ee dalka uu galayo iyo sidii xal waara looga gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta u tartamaya jagada madaxweynaha dalka kulanka markii uu soo gabagabay kadib waxa warbaahinta la hadlay afayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo oo ka warbixiyay kulamadaas iyo sidoo kale waxyaabaha diirada lagu saaray waxa maanta shir isugu yimid golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu gaaminayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kana kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxana kulan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka oo ay maanta ballansanayeen waxa ugu horeyn diirada ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulanka furay uu saaray ahamiyadda ay leedahay kulankan iyo sida ay muhiim u tahay in beesha caalamku ay qayb ka qaadato hirgelinta doorashada marka ay timaado arrimaha amniga waxa uu ku adkeeyay in ciidamada AMISOM ay qayb liibaaxle ka qaataan la dagaalanka argagixisada iyo carqaladaha ay ku doonayaan inay doorashada ku carqaladeeyaan waxana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo ciidamada amniga iyo AMISOM ba iska kaashadaan ee la dagaalanka Al-Shabaab waxa dhanka kale uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka waxa uu sheegay in ay dhaqaale la'aanteed aanan waxba la wadi karin waxa uu sheegay qayb ka mid ah dhaqaalihii ay ballan qaadeen bulshada caalamku laakiin in badan dhaqaalahaasi ka mid ay dhiman tahay loona baahan yahay in doorashadaasi si ay u qabsanto xilligeedii ay laga maarmaan tahay in bulshada caalamku ay ku yaboohaan lacag si doorashadaasi loo hirgeliyo taasoo haddii aan la helin caqabad weyn ku imaan karto hirgelintii doorashada sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha u qabsoomay doorashada iyo horumarka laga gaaray waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka gadood iyo arrinta dib u heshiisiinteeda oo meel fiican maraysa waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Hiiraan oo uu sheegay inuu isaga shaqsiyan maaragtay arrintaasi uu istaagi doono waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in doorashadan ay ku dhacdaasi waqtigeedii ah waxa uu sheegay dhinacyada kala duwan inay la hadleen guddiyada doorashooyinka inay la fariisteen midooda musharaxiinta uu filayo kulamadaas inay sii socon doonaan wax weyn ay ka soo bixi doonaan waxa uu sheegay in dhinaca haweenka qoondadooda markay timaadana dhammaan madaxweynayaashii sidoo kale meesha ka hadlay iyo isagaba waxay adkeeyeen inay qoondada xil iska saari doonaan waafayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya musharax Cabdi Yuusuf Senegal ayaa Muqdisho waxaa loogu sameeyay kulan soo dhaweynaha oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku haybta ah waxa warbixintan marka la soo koobay shaasha wa Cabdi Yuusuf Cabdi oo ay ku garan ogihiin dadka Senegal
waxaa loo surayaa ubaxyo soo dhaweyna waxaana hortiisa dhooban qaar ka mid a dhallinyarada reer shabeelle oo muqdisho ugu samaynaya kulan isaga lagu soo dhaweynayo. Salaan iyo ismaxabayn kadib waxay wada qaateen shir muddo soconayay waxaana ay ka wada hadleen aayaha beelaha reer shabeelle. Ka gadaal kulankooda qaar ka mid a dhallinyaradii soo dhowaynta u sameeyey musharax xildhibaan mudane cabdi yuusuf cabdi sinigaal ayaa yidhi: soo dhowo walaal macaane, waa kula jirnaa, waanu kula duubannahay. Hambalya soo dhowow cabdi yuusuf cabdi master sinigaal. Mudane sinigaal, waxaa ogaataa dadka maanta ku soo dhowaynaya ma aha qoyskaaga, waa dad qaran isugu jira beelaha maxaa la dhahaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa rajaynayaa inaad noo soo dhici doonto, wax walba aan taweyno kuraasta naga maqan insha allah, in badan inaad noo soo dhici doonto, guulka iyo garabkana allah ku siiyo insha allah. Mudane cabdi yuusuf cabdi master sinigaal, inaan ku soo dhaweyno magaalada muqdisho annagoo ah dhallinyaradii aqoonyahanada qaybaheeda kala duwan, xafladdan waxaan isugu nimid waxay tahay waa xaflad soo dhaweyn ah. aad baan ugu faraxsanahay walaalkayga iyo soo dhaweyntiisa. waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkiisa iyo dadkiisa ayaan ku soo dhaweynaynaa. waxaan kaloo ku soo dhaweynaynaa waxqabadkii iyo tusaalihii oo ugu tagay barbaarta soomaaliyeed. Sinigaal waxaan ku naqaanaa run ahaantii tashjiic badan oo yacnii la wadaagi jiray dhallinyarada, dhiirigelin ayaa noo ahaa. xalfadan quruxda badan maanta waxaan isugu nimaaday inaan u hambalyeyno master sinigaal. waxaan aad u soo dhaweynayaa walaalkay musharax cabdi yuusuf sinigaal. runtii horeha loo sheegay cabdi yuusuf sinigaal waa nin aqoonyahana, waa nin dhallinyaro ah, waa nin runtii musharax waxaa leeyahay soo dhawaaw, waxaa kugu soo dhaweynaynaa kolley gacmo furnaa kugu soo dhaweynaynaa, sidaas si lamid ah qalbi furnaa kugu soo dhaweynaynaa. waxaa ku leenahay cabdi yuusuf sinigaal soo dhawaaw, dadkaagii iyo dalkaagiina ku soo dhawaaw. runtii aada ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo soo dhaweynta musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya, master cabdi yuusuf sinigaal. cabdi yuusuf waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga hooyo. runtii maanta waxay u tahay sabir qurux badan in dhallinyaro ay ku soo dhaweyso. runtii dhallinyaradu waa awood, qofkay wadana wuxuu haystaa awoodo badan uu haystaa. annaga haddaan dhallinyaro nahay aad noo farxad gelisay markaan aragnay musharaxiin dhallinyaro ah oo aqoonyahano ah oo siyaasiyiin ah oo u taagan in isbeddel la gaaro, sababtoo ah waxa annaga waa soo aragnay intaan jirnay waddanka waxa ka socday qof walba wuu ogyahay. intiina meesha fadhiso waxaa tihiin dad aqoonyahano ah oo wax bartay, qofka ugu yar secondary uu ka soo baxay, intiinan kale master haysataan, baaja haysataan, waad dareemi kartaan qofku markuu wax barto wuxuu wax u bartay naftiisa, wuxuu wax u bartay qoyskiisa, wuxuu wax u bartay dalkiisa, wax u bartay. cabdi yuusuf waa kaga mahadcelinaynaa maadaama uu u soo istaagay dalka uu yimaaday, dalka waxa uu u yimaadayna waa caddahay. musharaxa xildhibaan ee kursiga sumadiisu tahay hoob 74 ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane cabdi yuusuf cabdi sinigaal ayaa ka mahad celinaya soo dhaweynta dhallinyarada reer shabeelle ay ugu sameeyeen muqdisho. run ahaantii maanta waa maalin weyn, annagoo dhan ayay maalin weyn inoo tahay, anigana si gaara ay maalin weyn iigu tahay. maxaa yeelay soo dhaweyntan quruxda badan, wejiyadan quruxda badan aad ayay ii dhiirigelinaysaa. waa mid aan idinka filinayay, waa mid aan ku haminayay inaan arko mar walbo, waana mid qorshahayga iyo hamigayga guud ahaan dhiirigelinayso. run ahaantii usoo bixiina iyo soo dhaweyntan maanta aad halkan iigu samayseen waxay ii tahay wax aad u weyn. waxaan ahay aniga musharax sidaad aad u maqasheen, waxaana jeclahay insha allahu kulan maalmahan hadda soo socdo dhici doono oo idinkoo dhan aad ka qayb noqon doontaan inaan ku shaaciyo, aan ma aragtay waxyaabo badanna uga hadlo oo ku saabsan dadaalkan iyo meesha aan taagannahay.
waxaa laga yaabaa inay dadka isdhahaan hal kursi ayaa meesha yaalo, maxaa dhacay oo intaanoo musharaxiina ay u socotaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay guul u tahay dhalinyaradoo dhan, reer Shabeelloo dhan, aynana dhiirigelinayso. Sababtoo ah markii aan ku tartanno shan ama lix ama toddoba, micnaheeda waxay tahay inaan raadinayno toddoba kursi ama toddoba position iyo kasii dheer inaan raadinayno, diyaarna ay u tahay. Laakiin haddii mar walba ay dhacdo in aan la helin musharaxiin, aan la helin, micnaheeda waxay tahay inaanan diyaar u ahayn inaan dalkii u shaqayno. Senegal waxa uu ka mid yahay musharaxiin dhowra oo ku abtirsada beelaha reer Shabeelle, kuwaas oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay hob 74 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. waxaana lagu wadaa in dhowaan Muqdisho uu ku qaban doono kulan weyne uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa. Cabdishakuur Shaasha, warbaahinta City. aad aad u mahadsan tahay Shaasha. qaybihii dhexe ee barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garnay saaxiibayaal. inta aynu u gudbin qaybaha kale ee barnaamijkeenna, wararka caalamka iyo Raage Xasan aan dib idinkugu celiyo. mahadsanid Cumar Guux. waxaa saacadba saacad ka dambeysa dalagii hor leh sii jaraya biyaha ka soo fatahay buuqda Moyko. biyahan ayaa ku wajahan tuulada Moyko haddii aan laga gaarin, waxaana laga yaabaa in shacabka faraha badan ee ku dhaqan tuulada ay sii kiciyaan, taasi oo laga yaabo inay sababto dhibaato hor leh. dalagyo kala duwan oo laga sugayay in mirahooda la goosto ayaa xilligan go'ay, kuwa kalena waxa ay xilligan ku dhow yihiin inay go'aan, waana sababta ay u qaylo dhaaminayaan shacabka tuulada Moyko. anti wadaag waxa ay ka mid tahay xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana shacabka ku dhaqan soo food saaray cabsi xooggan kadib markii biyo ay jareen waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab, ayaa bulshada reer Jowhar ugu baaqay inay ka qayb qaataan xiritaanka biyahan ee aysan sugin inta guryahooda ay ugu imaadayaan biyaha, isaga oona walaac ka muujiyey kororka biyaha. cutub ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tobar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo in muddo ah tababar uu ugu socday. xubno uu hogaaminayay taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa tababarkan loo soo xiray cutubkan ciidanka ah oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee gobolka Baay ayaa ugu horreyn ciidamada tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka loo tababaray ee ah ilaalinta shacabka iyo hantidooda. axmed cali axmed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidanka asluubta looga baahan yahay inay toosiyaan nidaamka ay kula dhaqmayaan bulshada, waxaana uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay qaataan awaamiirta saraakiishooda kana qayb qaataan sugidda amniga ee maxaabiista ku jirta xabsiga gobolka Baay. wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay inuu bilaabmay wejiga labaad ee talaalka xanuunka coronavirus oo ah mid halakeeyay wadamada caalamka. waxaana Soomaaliland ay ka mid tahay maamulada dalka ee laga helay kiisaska cudurkani. mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaraddaasi ayaa sheegay in deegaanada Soomaaliland ay ka mid yihiin kuwa intooda badan laga helay cudurkan. agaasimaha guud ee horumarinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda talaalkan, dadka qaadanaya iyo goobta ay shacabka ka heli karaan. gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Baay, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa dhammaan shacabka magaalada, gaar ahaan kuwa dhululka ku leh magaalada, ugu baaqay
inay maamulka ugu deeqaan dhulalkooda si loo hagaajiyo bilicda magaalada xarunta u ah mudug ee Galkacyo. Dhinaca kale, duqa degmada ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay garab siiyaan maamulka degmada Galkacyo si hore loogu wado shaqooyinka uu hayo maamulka. Warkii caalamka waa igaynta. Aan dib idinku celiyo Cumar Yuusuf iyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Kismaayo, markan haddii aynu eegno kulan u dhexeeyey labada gole ee baarlamaanka ama labada gole ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo shirkadaha isgaarsiinta ka shaqeeya ee ka howlgala guud ahaanba dalka iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo boosada dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi Jubbaland welina ku meel gaar ah. Dhammaanba xubnihii ka qayb galay oo ay ku jiraan xubnaha wasaaradda ayaa si wadajir ah u soo bandhigay xeerkan istaraatiijiyada ama isgaarsiinta iyo sidii baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland ay u ansixi lahaayeen misnaba ay u meel marin lahaayeen. Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka, waxaana ugu faahfaahiyey xeerkan iyo sidoo kale ujeeddada ay u soo bandhigeen shirkan ay ka qayb galeen labada gole ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland muhiimadda uu u leeyahay. Waxaad ogtihiin xilligii uu burburay qarankii Soomaaliya, waxyaabaha hantida oo aan weynay waxaa ugu qaalisanaa sharciyadii. Ma ahayn waxaa naga lumay guryihii naga burburay iyo gaadiid iyo baalkii, ma ahayn waxa ugu muhiimsanaa. Waxa ugu muhiimsan oo qarankii burburay naga lumay waxay ahaayeen nidaamkii kala dambeyntii iyo sharciyadii dalka ka jiray. Runtii waxay arrintanu calaamad u tahay maanta dalka inuu soo kabanayo oo xeerarkii ugu muhiimsanaa oo maxaan ku yiraahay dalka lagu dhaqi jiray oo qayb walba lahaa oo dhaqaalaha lahaa oo siyaasadihii isgaarsiinta lahaa oo waxbarashada lahaa oo dhinac walba lahaa oo wax soo saarka lahaa. Intaba in midba maalin la borsas garaynayo oo sharci golayaasha la marinayo oo si sharci ah loo soo saaraya. Sharciyada isgaarsiinta waxyaabihii aan burburka ku weynay buu ka mid ahaa, dalka kama jirin. Laakiin runtii dalka Soomaaliya waxaa gudihiisa maanta ka jiray isgaarsiin si xawli ah ku socota casri ah oo la jaanqaadaysa isgaarsiinta kale oo hadda gobolka ka jirta Geeska Afrika. Weliba ugu casraysan bay ahayd oo ay isku dayeen isu xilqaameen dad ganacsata Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo maalgashatay adeegyada isgaarsiinta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa muddada dheerayd oo ay barnaamijkaas gacanta ku hayeen iyo sida ay ugu soo adeegayeen dadka iyo dalkaba. Runtii waxaan ka dhinnaa oo ka maqnaa sharciyadii dowliga ahaa, laakiin hannaanka isgaarsiineed dalka waa jiray. Waxaa kasoo bilownaa inkastoo waxyaaba badan oo casri ah oo kale adduunyada kale ka jirana ay weli naga sii dhaman yihiin, oo xagga securityga iyo waxyaaba badan awgiisii dalkii deganaashihiisii oo aan weli saldhiganin awgiis ay loo sameyn waayey. Haddana intii ugu muhiimsanayd oo necessary ahayd way jirtay. Waxaan dhinaa xeerkan, xeerashkii nidaamkii dowliga ahaa oo dowladda ay ku wada shaqeyn lahaayeen. Waxaad ogtihiin xeerkii isgaarsiinta oo xeer qaran in la sameeyey oo diyaarsan yahay. Sidoo kale waxaa iyagana la dejiyey oo la sameynay xeerkii isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada. Intaan hadda hubno, dowlad goboleedka Puntland waa active way u shaqeynaya, dowlad isteedyada kalena process-kii bay ku jiraan oo iyagana way soo saarayaan. Anaguna maanta draft-kii ugu horreeyey baan halkan maanta ku daahfuraynaa. Waxaan rabnaa inuu noqdo mid wada tashi ku dhisan oo dadka stockholders-ka oo qaybta ka ah barnaamijkan inay input-kooda ku daraan, laga wada tashado, wax la wada leeyahay oo dowladda iyo maaragtay shirkadaha private sector-ka ah ka wada shaqeeyeen inuu noqdo. Waxaan rabnaa wax u adeegaya bulshada inuu noqdo, dantooda iyo baalka taladooda ay ku jirto. Waxaan rabnaa waxaan cid gaar ah fursad gaar ah siinaynin inuu noqdo haddii Ilaahay idmo leenahay xeerkan. Horta mudane wasiir, saad ogtahayba dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland markii baarlamaanka muddo badan aad u celceliyey ereygan sharci waa laga tiray meesha baarlamaanka
ما دام الشرعي شرع إسلام ويهي إن شرعي شرعي حرب لو بدل ماشي أيضا حرك هذا مركز أصلا جعلان الهين اللي يروح حرك إسقارسينتا حرك كله هذا لباس مرينا حلو ذا بدل حرب لو ذا بدل حوا شرعي أرجس ولا غير الله صدي تصورت أنت أصلا ترى بحين سين لها وحنا دوبه قاعدين هنا قابك سيدك دكان مدير جوده هذا حرك بالوضين وحنا ربنا هذا الشركة ده إسقارسينتا maal horan shirkadan hormuud baan waxaan uga baahanay in xilbanaan oo dhintay inaan uga saarna akoonkiisa lacag laga saaro xeer codayna mariyeen waxaan u qaadatay muddo aad u adag ayaga xeer ay keliin bina mariyeen baarlamaanka waraaq soo qoray gudoomiyaha baarlamaanka soo qoray wax dhan waxay mariyeen xeer codayna mariyeen marka waxaan rabnaa in kan xeerka dawladeed oo dawlad goboleedka Jubaland iyo xeerka ay keliin inta la iswaafajiyo xeerka dawladda marka inuu shaqeeyo koodana ay ku aad loo tixgelinayo in maxuu ahaa waxa ugu horeeya ee laga warbixinayo ee miiska la keenayo waa anaga isgaarsiinta shaqada aan hayno weey marka saas darteed waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa in xoogaa la soo noqono wada shaqeyno waxa uu miiska la tagayaa uu noqdo wax hufan oo anagu maartay iyo wasaaradu aanu isla wada maartay tafatiray cutub ceedan oo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed qaybta koonfur galbeed ayaa tababar loogu soo xiray magalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka waa maamulkaasi aan xarunta gobolka Baay xubno uu hoggaaminayay Italiyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana ka qayb galay munaasabadan tababarka loogu soo xiray cutubkan ciidan oo kuwa koonfur galbeed Soomaaliya ka mid noqonaya Italiyaha ciidanka xabsiga dhexe ee gobolka Baay ayaa ugu horeyn ciidamada tababarka loogu soo xiray kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa koonfur galbeed Soomaaliya ku dhaqan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaas ka degaya ay u heli lahaayeen ilaalo amaba amni buuxa isla markaana loo ilaali lahaa hantiyadooda dhinaca kale waxa xigi doona Taliye Axmed Cali Axmed taliyaha ciidanka asluubta koonfur galbeed Soomaaliya oo dhankiisa sheegay in loo baahan yahay ilaalinta magaca ciidanka asluubta si loo ilaaliyana gabi ahaanba ciidamada tababarka loogu soo xiray halkaasi looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamada halkaasi lagu soo wareejin doono gaar ahaan maxaabiis ku jirta xabsiyo kale oo maamulka koonfur galbeed ka tirsan wafdiga ballaaran Ninkoy Hanibowde xabsiga weyn gobolka Bay oo hoggaamiyo taliyaha qaybta koonfur galbeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed taliyaha howlgalinta oo noogu yimid xamar oo soo hordareeraw taliyihii qaybta ciidanka asluubta koonfur galbeed maxay ka dhawaa in xabsiga weyn gobolka Bay ee Baydhabo anigoo ah gaashaanle sare Axmed Cabdullaahi Aadan ahna taliyaha xabsiga gobolka Bay iyo dhawaayo ahay madaxa sharafta leh meeshii ka dhawaayna ciidankii birmidka qaranka ahay ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahay iyo yoyonta in muddo tababaranka socday tababarkiina geelka dhigira wan ha ka qayb gali taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed marka meeshii lana qalbu furun niyad furun ha ka dhawaada ciidankana may kale dardaarmaan walaal la baray in wadanka walan ku qoobadan wadanka amnishay ka sugan hoolinin gaar ah intee meeliya taa ciidanka asluubta ahaan iyo dhaqaalada habsiyada iyo maxbiista tan qarankana in ay qibliba ka qaataan yalasiin kufade marka insha Allah waan diyaar aan idna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat hoggaanka ciidanka birmidka asluubta Soomaaliyeed gaashaan la sar Suleymaan baadnama madiyo noo tabti dhatum barmeel inta lagu furay tababar tababarkii oo geeka ku qayb galay suun taliyaha ku qayb galay oo maanta la hirahay ciidanka birmidka howlbadan ha qobaday haduudaha ka qayb galay amniga bay dhawna tan bidgeliye ka qayb qaadado hay habsiga dhaha bay dhaw qaybta gobolka Bay oo isabsiga usubanay oo geeka dhatay degjinno ku shaqeeyahay ciidankii kuliye way sii jirin inta han guurini gidaarka howlbadan la qobaday maqnaashidiita ciidankii oo birmidka haya oo habsoon lahan guuri amniga qaybtan xaafadon iyo amniga joogsuuha ciidan isbaaran dhigadaan ciidan dhibaato lahayn ciidanka sharaf badan asluubeed magaaga ciidanka asluubta linka talay weedado inta ya hata feerkun gijeer oo tababar yiin geeki li hiraay may ogaadashay in gidaarka waajibaadkii linka tabi inuu gudunni dhalalasadii kor la ciidan haado walaa muru mu koran
walaaqasna adigii la sugaani waan gabi gabaa doonaa waan shaafi doonaa bilaa karaa ilaahi baad dhig karuuri tan kale may la reey magaalana kaaw ciidamada may ka bedelin ciidanka asluubta la neer lanki wala hadlaya as waalidina lanki dad hadil lanki oo noo kale ah in toosilan leenay ka gal tele gal magaagan horta inna kaanu waajib way ciidanka asluubta hoblkeer wali hadlaa us maalinki wadanka uu neey laf dhabarti dawladda uu neey in nidaamkaas la toosi oo amartay iyo libi tali habsi itali kigeenka itali kan jiseed iyo kulisho wali al wali al mar walba nida oo tali halin weer Suleyman Kaali hooliyanta ay wala kala us lugur qalad iyo leed uu nushoog oo amartas uu nubiyaan tali habsi al hadalanta tali kigeenka hoolisadi asluubanka tali in dareert oo ahaan aan la kooleey markaa gaad meel hubaleel iyo kuma ma dool oo ka geeb gaatay haduudadii oo ka geeb gaatay amniga suugdan ma han nagteen had habsi u soo baxtan la seen ku furi in ku shaq inta ka shaqeeytan habsigan ma bisal han wadi doon ma haado doon oo kolontid ibiyo lay dhimo ma habsigaas ay bal ka jar inta lan wareejiyay in ilaalida hunganka birmidka ciidanka asluubta Soomaaliyeed tali aad in hadhawaa hadhawaa wali abaha ka dhawaan si salaadin uu koobshay in la elborka kings coini macal eedankii tababarka linkiirahay adiga ka dhawaahay hadhawaa iyada kinka baahanayn wabilahay toosay tafiq dadka tacbatada ah ee ku dhaqan degmada xudur ee gobolka bakoolan ayaa xilligan wajahaya xaalado kala duwan oo ay ugu horeeyso biyo la'aan kadib markii ay biyo yareeyeen ceelashii biyuhu ama biyuhooda ay ku waraabin jireen beeraha halkaas ku yaala Ziki Soomaali xudur oo ka mid ah deegaanada maamulada Koonfurta Galbeed Soomaaliya waxa ay xilligan wajahaysaa xaalad kale oo ah in shacabka tacbatada ah ay ku dhaqan ay ku biireen boqolaal qof oo shaqo la'aan ku haysa deegaano ka tirsan gobolada dalka qudrad u diyaargaroobaysay in la gurto ayaa xilligan qadeeshay kadib markii ay biyo yareen ceelashii laga waraabin jiray ku yaalay degmada qaarkood ayaa kaloo ka faa'iideystay kuba kale ayaa awood ku maqnuuninayay waa ay kara jandhigeen beerta horta eelkan lagu waraabiyay eel oo galan leh ka shabaahay biinu ay ku waay qayb ka mid ah dhaqaalaha qoyskeeda ayay ka soo saaray jirtay waa hooyo Faadumo Caalin oo ka mid ah dadka ay soo wajahday xaaladda adag ee biyo la'aanta beertana horeynay isku dagaalaysadaan amal kale ma hayna aragtay beertina biyo la'aan oo naga aan ardayaal ku soo bilaabaan arday walan qabado malee udaarteen oo ayuna basal ansalaatada koosada sida dhasabka arday babaay ka dib argaas yaninka taal aragne bilaantana sabab beertorti eelkan lagu waraabiyay eel oo galan leh ka shabaahay biinu ay ku waay kulli ilaahay amarka isku leh sheeda insha Allah walan qabado malee kulli sanaga qodarti gubtay sanagad haa yar waxa tan tiyaala lafiyo haa yar rajidyo wal galan meelo la ku ku wayday arday la shishabaw xid waa ay ka daalay waa walbalan waa ay waa sabana ka arag ee ee xiga le amkal guudaan deegaanka aan badni meel madhaata oo ay kasto roon waa arge laakin badana sabab dhinaca kale qaar kamid ah shacabka degmada ayaa sheegay in karajab beeleen tacabka beeraha maydar hayso may aan baahna in horto dhul korto roob ilaahay seenu kore roob ilaahay seen anti beero eelin qoda hob riglin soo bi korno walaay tabra may baahata shaqala ka jarta beertan aad argaas shaqalada ka jarta maydar hayso lankiiba shambolde libol oo kale oo Soomaaliye gaade markan awoodeen hata midli inuu hata anti hata geeka eel hata u daartay sanagti hata u daaratan eelkan qodaha qodna marka ma in baahnaaynay meel ay hawo kaalmo dad oo aan gurmadaayno eelalkan aan godaayo biyoon ardayda oo bidbaadsa ka helan wali gudaareeyo haysadeen inaha ardayda biilaan ku jireen walba mal haysada nololi ba ariri isku ah nolol ilaahay la kale laakiin tan bani aadan dadkan may odsadaane dadkan ni hadeeran eeladan tan ah beer iska dhaaf uma dibab on dhamaayo hay Zakariya Usman Abdi Warbaahin City aada dumaasanta Zakariya Gaalkacyo markana hadii aynu eegnana duqad degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada halkaas ku dhaqan inay ka qayb qaataan sidii dib loogu soo xilin lahaa magaalada bilicdi lagu aqoon jiray
waxana uu ka dalbaday milkiilayaasha dhulalka ku yaala gudaha magaalada inay dhulalkooda ugu deeqaan magaalada gaar ahaan maamulka si ay iyagu markaas u helaan in magaalada Gaalkacyo ay noqoto magaalo ka tirsan maamul goboleedkaasi Galmudug isla markaana ka qurxoon magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada dalka milkiilayaasha dhululka ku yaala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa loogu baaqay in ay bixiyaan dhululka kadib markii uu sheegay maamulka in laga dhisaayo xarumadan guud ah oo loogu shaqeynayo shacabka gobolka Mudug gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa dhamaan shacabka magaalada gaar ahaan kuwa dhululka ku yaala magaalada ugu baaqay in ay maamulka ugu deeqaan dhululkooda si loogu hagaajiyo bilicda magaalada xarunta u ah gobolkaasi Mudug dhinaca kale duqa degmada ayaa sheegay in bulshada loogu baahan yahay inay garab siiyaan maamulka degmada Gaalkacyo si hore loogu wada shaqooyinka uu haayo maamulka bulshooyinka waxaa ugu baaqaynaa maamulka dowladda hoose ee aad soo doorateen wuxuu ku jiraa shaqadii aad soo igmateen oo ahayd inuu asagu gacmihiisa ku shaqeeyo waxaan codsin ku nahay inaad garab siisaan uuna garab istaagtaan dadka dhulal kale ee milkiilayaasha ah waxaan ka codsanaynaa inay bixiyaan dhulalkooda si dhulkoodu qiimo u yeesho maanta waxaa laga yaabaa wadooyinka socda dhul joogay qiimo yar inuu qiimo badan maanta joogo ilaahay umadda wadada hadda samicneeda waa kaaga dhaqaale wax weyn bay ku fadhisaa waraadan labaatan labaatan wadal aana waxaa kaaga fiican labaatan shan ama labaatan toban wadal marka waxaana ka codsanaynaa inaad ku dooqdaan wadooyinka aana hormuud ka noqotaan bixinta dhulalka iyo shaqada lahayo inaan ku cuslaynin dadka volunteerka kugu shaqeynaya sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan magaalada waxaan ugu baaqaynaa nadaafadda in laga wada shaqeeyo gacantaan qaybteena kaga haynaa walaalayaal hooyooyin nagala shaqeeya nadaafadda sahre wadan warbaahinta city wasaaradda caafimaadka ee somaliland ayaa shaacisay in ay bilowday wejiga labaad ee tallaalka xanuunka safmarka ah ee COVID-19 agaasimaha guud ee horumarinta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi amba somaliland ayaa warbixin ka siiyey warbaahinta sida tallaalkan uu uga hirgelayo qaybaha faraha badan ee ka tirsan somaliland waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu iclaamino ama aynu daah furno weji kale oo ka mid a wejiyadii kala duwanaa ee tallaalka COVID-19-ka wejigan cusub ama wareegan cusub ee tallaalka ah ee COVID-19-ka waxa uu daba socdaa wejiyadii hore ee aynu halkan hore uga qabannay waxaana ka faa'iideysanayaa dadweynaha Somaliland gaar ahaan dadkii aan hore isku tallaalin ama intii hal tallaal oo qura qabtay ee tallaalka labaad aan qaadan noocan gaar ahaan la yidhaahdo AstraZeneca sidaad la wada socotaan dunida weli xanuunkii coronavirus isaga oo faracyo cusub iyo wejiyo cusub ah ayuu dunida si weyn dhibaato ugu hayaa innaguna dunida ayaynu ka mid nahay oo dunida kama goonin innagu Soomaaliland ahaan aad buu u yaraa inkasta ood moodaysa maalmihii u dambeeyey inuu jiro waxoogaa yar oo nambar ah oo dadaho laga helayo sidaasoo ay tahay waxaynu doonaynaa inaynu wareegan kale ee tallaalka aynu u qaadanno sidii aynu tallaaladii hore u qaadanay Soomaaliland waxaa lagu ammaanay sida dhammaystiran ee ay uga faa'iideysatay tallaaladii hore u yimid labadii wareeg ee hore dadka reer Soomaaliland ee qaatay tallaalku aad ayay u badnaayeen tallaaladii laynoo keenayna boqolkiiba 95 waynu wada isticmaalay wixii laynoo keenay dadkeena ayaynu ku tallaalay kanna waxaan doonaynaa maanta inaynu boqolkiiba 100 isticmaalo oo 30,000 dhammaantii waxna aanay naga xumaan waxna aanay naga noqon sidaad uga ogtihiin tallaalku waa aalad lagaga hortago xanuunada wuxuu difaac siiyaa jirka bini'aadamka waxaynu u baahannahay xanuunkii maadaama uu noqday xanuun dunidii ku wareegaya oo weliba isbedbedelaya in tallaalka dadkeena aynu siino oo dadkeena waayeelka intaan istallaalnay istallaalaan oo dadkeena nugul ee xanuunada la nooli intii aan hore tallaalka u qaadanay ay istallaalaan oo dadkeena
caafimaadka ka shaqeynaya ama macallimiinta ah amba frontlineka ku jira inay istalaalaan dadka bulshada u adeegaya ee maalin walba dad badan la kulmaya inay istalaalaan si iyaguna nafahooga ay u ilaaliyaan nafaha dadka ay la kulmayaan oo ilaaliyaan si bilaasha ayaa dadka loo talaalaya shaqaale hawl wadeena caafimaad oo tababaran oo talaalkii bixinaya ayaa goobaha ku jooga oo goob wal oo xarun caafimaad ama xanaanooyinka caafimaad ee hore talaalka looga heli jiray ayaa laga helayaa talaalkeenna targetkiisu waxa weeye in aynu ka talaalo magaalooyinka waaweyn ee populationku uu ku badan yahay marka waxaynu qaadanay lixda magaalo madax ee gobolada lixdii gobol hore u jiray iyo gabiley oo ahayd amba toddobada degmee eeda la yidhaabaynu iyaynu talaalkan ka fulinaynaa isla markaaba waxa ku xigi doonaa oo bilaabmi doonaa talaal kale oo nooca Johnson Johnsonka la yidhaahda ah oo isagu hal shot oo keliya ah oo dabadeedna aynu ka talaali doono dadka meelahii aan talaalkan aanu ka qaadan gaar ahaan ka halka shoda waxa aynu door bidi doonaa ama aan xoog saari doonaa meelaha magaalooyinka ka baxsan ama degmooyinka aanu talaalku imika aanu ka bilaabmin ayaa ka xoog la saari doonaa waayo Johnson Johnsonku hal shot oo qura weeye talaalkani waa faa'iido talaalkani wuxuu ka hortagaa xanuunka coronavirus ilaahay baa wax badbaadiyay wuxuu badbaadinayaa nafo badan marka waxaan dadka kula dardaarmayaa inay qaataan talaalka oo si dhameystiran ay u qaataan maanta oo 24 inooga bilaabmisa magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay ka qaataan talaalkoodii haddii uu kii hore ama kii koowaad yahay iyo haddii uu kii labaad yahay labadaba qabiid dambe ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal inta aan soo gabagabeyn mar kale aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo raage mahadsanid cumar guux waxaa saacadba saacad ka dambeysa dalagii hor leh sii jaraya biyaha ka soo fatahay buuqda Moyko biyahan ayaa ku wajahan tuulada Moyko haddii aan laga gaarin waxaana laga yaabaa in shacabka faraha badan ee ku dhaqan tuulada ay sii kiciyaan taasi oo laga yaabo inay sababto dhibaato hor leh dalagyo kala duwan oo laga sugayay in mirahooda la goosto ayaa xilligan go'ay kuwa kalena waxa ay xilligan ku dhow yihiin inay go'aan waana sababta ay u qaylo dhaaminayaan shacabka tuulada Moyko anti wadaag waxa ay ka mid tahay xaafadaha magaalada Jowhar waxaana shacabka ku dhaqan soo foo saaray cabsi xoogan kadib markii biyo ay jareen wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho gudoomiyaha xaafadda hanti wadaag ee magaalada Jowhar Usmaan Xuseen Umar Usmaan Gaab ayaa bulshada reer Jowhar ugu baaqay inay ka qayb qaataan xiritaanka biyahan ee aysan sugin inta guryahooda ay ugu imaadayaan biyaha isaga oona walaac ka muujiyay kororka biyaha cutub ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed qaybta koonfur galbeed Soomaaliya ayaa tobar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay halkaas oo in muddo ah tobar ugu socday xubno uu hoggaaminayay taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa tobarkan loo soo xiray cutubkan ciidanka ah oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee gobolka Baay ayaa ugu horeyn ciidamada tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka loo tababaray ee ah ilaalinta shacabka iyo hantidooda Axmed Cali Axmed taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka asluubta looga baahan yahay inay toosiyaan nidaamka ay kula dhaqmayaan bulshada waxaana uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay qaataan awaamirta saraakiishooda kana qayb qaataan sugidda amniga ee maxaabiista ku jirta xabsiga gobolka Baay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay inuu bilaabmay wejiga labaad ee talaalka xanuunka coronavirus oo ah mid halakeeyay wadamada caalamka waxaana Soomaaliland ay ka mid tahay
وحنا سومال لان اي كامي تهي مامولادا دالكا اي لغا هلاي كيساسكا عدركاني مسؤولين تا وزارة دا عافمات كا سومالي لان او شير جرايد كو قبطي وزارة دا سي ايا شاگاي ان ديگانا دا سومالي لان اي كامي ديهين كوا انتو دا بادن لغا هلاي عدركان agaasimaha guud ee horumarinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xaaladda talaalkan dadka qaadanaya iyo goobta ay shacabka ka heli karaan gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Baay Cabdiraxmaan Sheikh Hassan Dimcaale ayaa dhammaan shacabka magaalada gaar ahaan kuwa dhululka ku leh magaalada ugu baaqay inay maamulka ugu deeqaan dhulalkooda si loo hagaajiyo bilicda magaalada xarunta u ah mudug ee Galkacyo. Dhinaca kale duqa degmada ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay garab siiyaan maamulka degmada Galkacyo si hore loogu wado shaqooyinka uu hayo maamulka. Warkii caalamka waayay inta aan dib idinku celiyo Cumar Yuusuf iyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. aadaad u maasan tahay raage gudaha intaas ayaan jecel inaan ku hakiyo barnaamijka caawa iyo Soomaaliya anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay dhanka farsamada saaxiibka idaacad ayaa ka qaabeynay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisaxiga saaxiib yar hadal leenahay isma dhaafno